ادكو قبسنا سميترتو مفهنت اذيق ايو ريان واحد وانتان اسدي كرتان لابا ناقاتيين ساس اسكو جتبيا داربتين لكن انا واحا كتما اذويل كمرتد نوعا اي والالكا فنان كسو ماليهد اي وحاوا اي ما انت دي انا مقالة ديني تشوغو مفهنت مقالة كستو داد هاد ما انت داد هرقيستك تداد باد مرتو تهي بسم الله السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحابتا شرفت له قيمي قبضا قايها بضا وأمر كلي موغال عصب برتنا دي قد إيغاني سان نوا برتيني وبرتين وبرتين كل مجرني ولا كامل يبرو هذه آد بندما هسنتين كسور دوادا ميل اللي نكتش عليها ولا لها قلبي سي شير قري برنامج كأصحابتا لو ذاقا شانلكا سبسكرايب إنو صارا صلي قنبيق عليه الصلاة والسلام هاي المامنين واغسل هذا إذن تاي يا أنا هاي سوء أغني يا سوء تكو ضيع فرحه سو يا سوت كذا كدبنا ازو كان كينا واي هي وا برنامج ثاني حسها بنيد او كلا ددوانيد او ياب كلا رسم الرئيس يا وروي نيروبي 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 ياب بالله لان يلدي سبورتس كا هاي سوماليا تدبيتي تبن جيردي او قربجوج اف سومالي لا لا ku hadlaya la isugu keenay iyadoo la fiirin doono iskaan saa loo gelin doono daada xaqiijin saa loo gelin doono rag badan laga yaabo inay haraan ku darso oo hadii qaranka meesha la soo safay 7 qof kamid 3 qof oo kamid la yiraahdo waa ka weyn yihiin xaaladu way iska dhaxdhaxad laakiin hadii ay ka bataan out bannaanka la dhigaya 3 iyo waa la isaga dulqaata sidaan maqalay oo la sheegay waayay dhalinyaradii lagu xukumay gobolka mudug oo la yiri dad bay laayeen mar horena iyagoo hadlaya oo waliba aad aan uga naxnay banaanka la soo dhigay oo mar labaad iyagii muqaal la soo duubay waxay leeyihiin saanaan la yeelay xaggaan loo galay xataa waxay soo jileen qaabkii loo galay subhanallah waxay u baahan yihiin cadaalad waayay bal barnaamijkaas aynu ka hadli doonaaye marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dhalinyaradii baynu ku bilaabaynaa waxaan ka imaanay ingiriiska waxaan ka caayaraa weerar meel kasta weerarka ah insha allah waxaan rajaynayaa inuu qaranka guuleysto inuu shacabkana inay nasoo taageeraan insha allah bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa mustafa maxamed yuusuf waxaan ka imaanay dalkii sweden waxaan ciyaaraa booska goolhayaha waxaan rajaynayaa insha allah qaranka inaan guuleysano toobtan si farxad leh guul bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waa Cumar Jaamac dalka Finland aan ka imaaday waxaan ka ciyaaraa booska dhexda iyo muxuu ahaa aad iyo aad u faraxsanahay inaan qaranka ka matalo iyo insha allah waxaan rajaynayaa inaan si fiican u ciyaarno iyo London assalaamu calaykum magacayga Anas Cabdullaahi Nuur waa wadanka aan imaaday Ingiriiska meesha daalad dhexdo oo mashhuuda inshaallah somaliya kulka meeshaan ka ximaaday dhexda ingiriiska meeshaan ka ciyaaray dhexda ahay ciyaalkan horta laba u qaybsamaan kuwa iyagoo yaryar la geeyey kuwa ku dhashay kuwa iyagoo xoogaa maaragtay dad si fiican wax u kala garanaya la geeyey af soomaaligu saas u kala yahay laakiin nin walba hooyadiisi iyo aabihiisi buu ka tarjumayaa kulaa barakaat magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac waxaa ka imaaday Muqdisho booskayga waa boortiyari waxaa wareejinaya xulka qaranka soomaaliya guud insha allah assalaamu alaykum magacaygu waa Yunis Cabdirazaq Farax legend dalka ingiriiska amaale amaale position key waa difaac bidix waa faraxsanahay in qaranka ciyaaro insha allah waxaan rajaynayaa gool insha allah masha allah tabaarakallah niyow dhalinyaradan macnaha horta waa noo farxad todobaadkan jirada gool bay noo soo hooyeen kalsooni badan baan ku qabnaa haddaan ummada Soomaaliyeed nahay farxad badan baan ku qabnaa nimanka dhalinyarada waad arkaysaan hadalkooduna wuxuu ku tarjumayaa guriga ay ka soo baxeen aabaha iyo hooyaha hooyada aabaha iyo hooyadu ilmaha hadba intay af Soomaali bareen bay la shiriimaadeen bismillaahirrahmaaniraxiim magacay waa Saadiq Faasil Cilmi dadalka Norway ka imaaray ee booska waa difaac bidix aad iyo aad faraxsan qaranka ina matala insha allah gool rajaynaya bismillaahirrahmaaniraxiim
magaca waa ayuub maxamed cabdi waxaa ka imaada dalka oo finland waxaa qusishka ka dheela waxaa waa dhaxda iyo aada aada u faraxsanaa inaa qaranka soomaaliya ay igu waceen insha allah guul arjeyna assalaamu calaykum magacayga maxaa waaye bilaal cabdullaahi xirsi booska weerara ka dheela maxaa ka imaada dalka united states insha allah guulaan u rajeyna si aad iyo aada u faraxsan inaa matalo waddanka soomaaliya bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdikhafaar ciise ismaaciil waxaan ka imaaday dalka sweden waxaan ka ciyaaraa boosiishka dhexe waxaan rajeynayaa qaranka guul insha allah assalaamu calaykum magacaygu waa ciise axmed ismaaciil boosiishka aan ka dheelo waa dhexda waddankawaa sweden stockholm aad iyo aad baan faraxsanahay qaranka inaan ka matalo insha allah guul baan rajeynaya bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed maxamed xuseen waxaan ka yimid waddanka sweden waxaan ka ciyaaraa difaaca khadka dhexe maasha allah tabaarakallah warino dhallinyaradaas waa dhallinyaradana arkaysaan kuwan waa kuwaana la jamo alinkii 22-ka city cabdixaafid miyuu ahaa mise cabdixafiid war waa kuwaana waa kuwaana waa raggii ahay kuwani ma kuwii horaa ma isku jirba dhallinyaradii oo dhan weeye baan kasoo qaadana ka bilaabaynaa waayahay intaa haddaan kaga gudubno waa dhallinyaro 17 ahay kuwanna bal aynu dhegaysano waxay u baahan yihiin in aynu dhuuxno hadalkooda waxaa la hadlayaa maxamed soomaaliya dhaqanka islaamka madaxweynaha iyo hay-adaha uintan hay-adaha xuquuqda islaamka hay-adaha caruurta dhammaantood waxaa usheegaya aan wadadinaan ahayn aan dacdeeda ahayn laga isaaray waxaan dhashay 2005 bishii lixaad waxaana 2020 bishii banaan waa laisoo xiray waxaa xiranahay 2 sano iyo xooga waa 2023 jirba ahay waxaana bartaan ka cadaynayaa inaan ashoo ahayn dhibaatooyin farabadan laga ingeystay bismillahi raxmaan raxiim waxaan raa meesha anaa ka cadayna koowaad inaan ashoo lahayn tankiisa aan ahay ergin energy wasfatiin arday baan ahaa waxbarta arday soo koriyaan ahaa darka soo koriyaan ahaa hanooyigu ahaa dalka iyo dadka aan waxbarto anaga waa laysoo bartay imaan baa soo bartay iskoolka dhexdiisa iga soo dhex bartay kuli filaabay kensadeen khamri iyo xashiish iyo qaar baa laygu bilaabay waxay bilaabay inay ashraab ahay iga dhigeen oo fidiyo qasba iga duwaan hay-adaha ishaanka waxaan u sheegayaa waxaan bari baan ka ahay ashraabulagii makrin meelo joogaan ma tegin yaanqadiifulagayna oo dhaafin madaxweynaha waxaan u sheegayaa waxaan bari baan ka ahay dad baa kuu sheekeeyey oo wax been kaaga sheekeeyey ano ashraab ma bari baan ka ahay had yeertaan waxaysa dalgaraan kara meelo joogaan dahay bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa barkhad aabid xusnuur aniga waxaa laysoo xiray 2018 waxaan jiray 16 sano hadda waa 2023 waxaan jiraa 18 sano aniga waxaa la idin sameeyey kiisaan lahayn waxaa la sameeyey dembi aan lahayn anu meeshan waxaan rabnaa kacaday inaan dembi lahay madaxweynaha gudaan hay-adaha odayaasha xuquuqa ujeedisaanka dhammaantood waxaan rabnaa halkan uga cadayay inaan ugu dembi lahayn kiiskaas aan gelin kiiska lagu soo celiyey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiqaan farxaan cabdullaahi waxaan dhashay 2014 da-deedu waxa weeye 18 aniga waxa weeye aniga ashaab baatay baa layidhi ashaab madihii dad baanaga garaada lagu raadinayo iyo xilaan lagu raadinayo oo dadkaas lagu dhahay mar walba markii madelayaan ashaab sheekta ashaabna manin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anaga intaa waxaa nagu hayay 2-tankiiba nama soo qabtay ilaa 3-tankaana waxaa nagu hayay nimanka dhallinyarada waxaa la yidhi ha waweynaadaan markii waweynaadaan oo niman la dili karo ama la baharkeen karo ay noqdaan oo maxkamad la geyn karo markaasaan anagu ku xeenaynaa anagu ilaa 2020 bishii 10aad nasoo qabtay ilaa hadda waxaa nagu hayaa ila hadda maxkamad nagu geeyey waxa weye nimanka ha waweynaadaan kiiskaas anagu beri baan karnaa niman saaxiiboo dhallinyaro is yaqaanay oo isku xaafad ahaa badankeeda xaafada ay dadku arkaraan waa iska soo horjeejeedaan oo isku soo cabitay marka nin walba xanuun ka tamateeri ninkaa saaxiibka ayaa halayla soo qabto ba ahayn wuxuu yihi saaxiibka shay saaxiibka u kala yidhi anagu kiiskan beri aan karnahay mana aana gelin cadeemo badanna waa haysanaa dadka islaamka dhaha loo yimaadaan anaga annada baaro cadeemo badan baa haysanaa bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdiraxmaan cabdi maxamed oo quds dumaaleg gabataayo waxaan kaladaadiya waa 17 kiiskaa lagu soo eeday ashaab aan beri baan ka ahay waxaa u sheegay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtay si ummadda rabitilaaf u sheegay kiiskaas waayahay waxbaynu ka oran doonaa laakiin bal markana anaga soo tuqaan ma soo
I prove it to the whole wide world. They see very tortured every single day and night. This chain is tied for me for 3 years. I sleep here. I wee here. I shit here every single night. I'm calling to the whole wide world for help, to the UN, to the Human Rights Watch for help. We are severely tortured every single day and night. Waa isla dhalinyaradii weeye ee dhamaantoodna waxay sheegayaan in dhibaato loo geystay. Waxa iga yaabiyay muuqaalkan oo ah muuqaal ay jileen oo garanaya dadkan maxaabiista dulmi iyo beentoos hore madaxweynaha Puntland waxa uu sheegnaa saas iyo si ka badan inuu qofka dadkan la siiya aniga kamid waa la isiiyey haddii waa naga saaray qofka xashiish baa lagu qabanaya markii fidoo loo soo fiirsan waxa leeyahay waxaan karo hadduu qofkii waxaan garan waayaan waraaqad baa loo soo qabanaya waraaqadan akhri baa la leeyahay ilaa nafta ay ka baxayso markuu jiro meeshii tabtu lagu qabanaya kale shaqadan waxa weeye waa kaasa ninkaasi hadalaya dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin ka badan oo tabta aan u xiran oo braagle tabta aan u xiran tuubo hoosteed la isaysan iyo bac madaxa ay ku jido oo tuubo hoosteed lagu haatan iyo dhibaatooyinkan aad u baran baa ayaa la geystay waxaan ka xisaanayaa madaxweynaha shacabka reer Puntland gobolka mudug dhalinyarta odayaasha cuqaasha culimada adduunka hadday yihiin dad xaq u hewdaya oo xaqa raba inay soo iskaxiyaan ilaahay xaqa hadduu ah anaga waxaa hanbaaray cabtoobi ahaayeen mooryaan baa nabaadhay oo raadinaya darajo iyo magac raadinaya somali garan marka waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa dadkii waxa weeye dadkii aan noo soo dibeen ayaga dib u baar annagana dib noo baar waxa weeye wax waraaqo ah qoran oo rasiid ah oo laga soo qaatay qaybta ama saldhigga dhexe laga soo qaatay dad kasta oo qaybaha ay sheeg laga diriyey hayey baa inta la keenay baa dadka lagu bareeyey sidii qur-aanka loo baro baa fidyo lagu duubiyey dhibaatooyinka la geysta waxaa ka mid ah xargee lagu xiray kuwaas waxaa la xargee lagu xiray waxaas aa ujeedaan waa sigaarkii lagu dumin jiray sigaarkii lagu dumin jiray waxaas waxaa hashtag camal baa la isticmaalay hashtag ahaan baa la isticmaalay waxaas ay galay niman badan oo kala duwan bay ahaayeen waxaana ka mid ahaa khadar jaamacaadi khadar ugaadeen ku caan yahay waxaa ka mid ah saciid salaad waxaa ka mid ah maxaa cabdicabdullaahi waxaa ka mid ah axmed raadgoob waxaa ka mid ah ninkale axmed shimcas waxaa ka mid ah axmed qodmadow waa ka mid ah waxaa ka mid ah cali maxamed cali cali buush ninka la yidhaahdo dhammaan nimankaasoo dhan oo dadka ii jirdilay oo dhibaatada ii geystay waxaanga dhigay waxaa madaxweynaha Puntland uu sheegaya aniga ahaantayda ilaahay baan leeyahay qof kastana uu dhimanaya haddii xaqdar aan ku dhinto waxaan ku sheegnay madaxweyne aniga ilaahay xaggiisa aan noqdo meel fog ma aadin waa naga doo imaanaysaan kulligiin ilaahay xaggiisa cadaad waa ka heliya laakiin waxa ogaataan in xaqdaro aad gudashay mudan madaxweyne waxaan kaa barayaa in aniga kitaabka igu xukuntid waxa weye kitaabka nasalka ah weeye ilaahay soo dejiyey waxaan kaa raa mudan madaxweyne cadeymo sax ah oo waxa weeye abaahaysta inaan alshabaab ahayn gurigiin aan ku biirin soomaaliyana waxaa imaaday 2020 waxaana ka imi dalka qatar hal sana ay barbaan joogaa waxa weeye mudan madaxweyne waxaan ka codsanayaa cadaalad sax waxaan kaga faa'iidaysanayaa horta marka koowaad inaan alshabaab ahayn kiiska jawaab faarax aadan u haysan inaan beri ka ahay maalinka aakhiriga aan isu taagin waxaa si khaas ula hadlayaa in dafaamiga jawaab faarax aadan maalinka aakhiriga adduunka loo soo taagin inaan jawaab faarax aadan aadanin kiiskaasna aan waxa kuugu nahay waxaan ku daawanayaa kiiska horta inaan marka koowaad beri ka ahay wallaahi kiiska beri baan ka nahay inaanan gelin inta labaadna waxaan ka hadlayaa waxa jidhashiida in laga duulay oo khadka laga soo dhigay niman tuugaa meel cidlaha saldhiga cirka dhaha mau haystaan inaan qaaday xashiishna la siiyey khamrina la siiyey anagoo maskaxdeen aysa fadin fideo ay naga duubeen waraaqa ay wateen nooca akhriya waxa jidhay nin aniga dadka ii yaqaana oo maxamed cabdullaahi oo dhaho rayo mahad ahaa oo maanaan isku taabin aan ahayn oo yiri waxaa ku dhadhaa fideogan aaska aabahay miilo jooga jamaal faarxaadin wax ka jiraa arrinta ma jiraa jawaab aasaadna aaska aabahay kuma arag mana jiro wax ka jiraa xaqiiqa waa saas waxaa la hadlayaa madaxweynaha Puntland madaxweyne anagu cadaalad baan ka aragnaa saddex maxkamood baan rageeyey saddexda maxkamoodba cadaalad darka nagu soo qabtay anagoo ku haynaa shalay minihin waa naga soo qabtay madaxweyne anaga nimankana haystaba oo dadunmiga lagu haystaba waa ku sugannahay cadaalad baan ka aragnaa nimankaas waxaa ka mid a niman mas-uul ah oo gobolka a usa magacaabatiyaa madaxweyne ka mid ahaa waxaa jira nimal hoose yare oo gudoomiyaha gobolka ahaa shabaaka balaqasle waxaa jira muumin waxaa jira mahad waxaa jira kharwaadeen inay dhahaan ilaa iyo hadda kuwaana saaray ina dilaha oon rafaadiya oo ninka ka dambeeya inaan baqdin waa ashaab ku sheegana ninka ka dambeeya kharwaadeen baa la dhahaa waxaa jira nafiidi oo naga duubay
oo maxaa asal muumin nin oo loo dhaho timirre waxa jira nin loo dhaho kama tag iyo arsade iyo daahir dheere haga waxa ka cadeeyay marka labaad inaan shalaal ahayn kiiska jabaan saaraayo een barnaamijkan horta dhalinyaradan waxa lagu eedeynayaa dad Soomaaliyeed oo reer gaalkacyood ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo odayaal iyo wax garad iyo dad badan oo aqoon yahanna ah in ay dileen baa lagu eedeynayaa sida daraadeed dhalinyaradana waa dhalinyaro reer gaalkacyood ah oo kulligoodba nin walba oo iyaga ka mid ah wuxuu ku dhashay gaalkacyo xataa tuulooyinka ku dhow mid ku dhashay kuma jiro waana dhalinyaro isku xaafada nin ka mid ah wuxuu leeyahay dhalinyaro isku xaafadnahay waa isku camiranay hebel ii soo qab hebel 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 ma garanaysa een waa wax aad iyo aad u baahan in la baaro maadaama aysan ahayn nimankani nimankii waaweynaa oo kale oo dee niman waaweyn aysan ahayn ay yihiin niman dhalinyaro ah waxay u baahan yihiin baaritaan dheer bay u baahan yihiin in la baaro dowladda Puntland inay barnaamijkan ciddii awal gacanta loo geliyay oo barnaamijkan baartay mahane in baaritaan dheer lagu sameeyo sababta aan saa u leeyahay waxa weeye nimankaasi niman yar yar bay ahaayeen oo qaarkood 15-kii bay dhasheen bal waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay idmo in aan wareysi la yeesho waalidkood qaar baa agoona sida aan ka warqabo qaar baa waalidkood jooga qaar baa labadii mid maqan yahay mid jooga oo mid dhinta midna nool yahay laakiin waxaan ku talageli doonaa haddii Ilaahay idmo intaan ka gaaro waalidka inaan wareysi la yeesho oo aan idinka xaqabtiro iyaguna bal fikirkooda iyo sida ay arkaan kolba waalidku sida la og yahay mar walba waxay u doodaan xaqa ilmahooda laakiin cadaalad waxaa looga baahan yahay dowladda Puntland inay cadaalad samayso caruurtaas maanta iyagoo xiran oo dil ku xukuman oo dil lagu xukumay 2020-kii bay ahayd markii la qabtay bishii 10-aad ilaa maanta bimacna 15 jirro iyo 14 jirro ay ahaayeen maantana 18 bay gaareen macnaha hadda markii kii ugu dambeeyey 18-kii buuxiyey baa dil lagu xukumay waxay u baahan yihiin marka cadaalad in loo eego oo waxaan haddii ay sameeyeenna falka ay sameeyeen dee lagu fuliyo haddii aysan samaynna waxa ay sameeyeen laga jaro haddii aysan samaynna oo sida ay sheegayaan qof bisbaas bac loo geliyey madaxa loo geliyey oo biyo lagu furay oo cidiyaha laga saaray oo hadda waxa weeye qofkii jeel galay baa garan kara haddii jeel inta lagu geliyo xataa awjada lugaha la isaga xiro lagaaga xiro hooyada ma samaysay ha baa oranaysa iga daayay macnaha qofku markii naftu hayso wax kasuu sheegi karaa marka arintan waxay u baahan tahay baaritaan dheeriya in lagu sameeyo arintaas in social media ay maanta keenaan dhalinyaradaas oo iyagu hadlaan kolba qolaa u geysay muuqaalka waana laga soo duubay haddiiba nool yihiin weeye oo hadda ay caafimaad qabaan in arinta cadaalad laga sameeyo intaan madaxweynuhu saxiixin arintaas ugu baaqaynaa insha Allah waxaan balan qaadayaa waalidiinta inaan ku talagalo inaan la soo la xiriiro oo raadiyo waa wada reer gaalkacyood in aan la hadlo oo aan meeshaan wareysi la yeesho insha Allah taala bal nin walba iyo fikirkiisa iyo waxa uu ilmihiisa u sheegay inuu inala wadaago iyo ilmihiisa wuxuu ahaa sababta oo ah caruurtani yar yar bay ahaayeen gacanta waalidkood bay ku jireen marka la leeyahay waxaanay sameeyeen ugu dambeyn halkan bal waxaan ku soo gudbinayaa rasmi rais waa ayo cidda ay u jawaabaysaa dhalinyaro daawada assalaamu calaykum asxaabta qaaliga meel baad joogtiin waa idin salaamay hadal badan moodo ramadaan oo sii dhamaanayo iidyo soo galayso soo dhawaada dhammaantiin meel baad joogtiin waxaan rabaa inaan halkan hal ka dhaho walaasha ister kulli wax abaa horta hadda hadalkayga qalad u qaadato kuni kow jeer raali noqo walaashay tahay inaad yartiya tahay haddaa kaa qaldama ku raali gelinayaa laakiin anigu igama ahayn ister xume ee walaasha ister dadka ka qaban bay igaheed hadda anigu qabsan waayene cid ku qabsanaysa ma jirto mafahant adiga iyo riyaan waxaad doontaan isdhiig kartaan laba naagaa tihiin saas isku jajabiya adaa rabtiin laakiin anigu waxa ku xumaaday wiilka martida nooca ee walaalka ah fanaanka soomaaliyeed ah ee waxaa waaye maanta dee annaga magaaladeena joogo mafahant magaalo kasto dad had maanta dad hargeysa tagta dad baad marti u tahay dad jigjiga tagta marti baad ka tahay qof kasta magaalada ku koro ku barbaare ama sana uu markaas joogo duu ka tago meel kaloo marti ka yahay
marka abaa wiilka islaameed oo ma dhalo saankan waxa saani ka xumaade aan runta ku sheegay tahay hadaa dibsata raal noqo laakiin yaree gabar miga muskita hooyo ams bismillah ma iza ams way macane marka walaalay duu boqolnaa ku furay iyo duu kunnaa ku furay wasiga u taala de waan rag waligeed la isfur jiray ana lay furay adaa lagu furay riyanta naftirkeeda la furay qamar ba wax furay furniinka waa iska caadi waa hadda furniinka horma waa habal gabaq jir furniinka waa iska easy inta aan dabar marka wiilkaas fanaanka ah ee walaalka ah baan ka qabanay especially wax erey xanaf leh on istaray ku dhahe ma jirto erey asyaashan ku soo celinaysa waxay tahay rasmi waxay idhaahdeen wiilka anagu martinoo yahay maxaa magaalada looga qaaday tii walaal waa run adigu maanta hadaan qaldamo waad qabsan lahayd aan ku qabsado yaa laga waal mistray goor waxa tahay wanaagsan oo walaashay ah yaa dadkan qalad iyo afka been ku gelin labadiin saacadaas ku soo farastaan isku jirjiray daarbtiin laakiin wiilka dumaashiga abaa macaan hadaad hore wax u dhaadi hadaad dib u dhirtaa iska laq waa walaalka waa fanaankaagi xushmadu ka mid yahay xataa rasmi gabdhaha ugu jecla aniga sidoo kale walaashay istaraatiga ku jecla hataa ku jecla shala ku jecla bari ku jeclaana yaa ma aha inaa hadii aan wax ka qabto inaan ku nacba ma aha waa ku jecla walaashay tahay taadib sidana raal noqo maanta ku qabana bari ku qabana way qabsan kartaa adiga ma fahanta marka saas ula soco abaay macaaney yaan xal dhig jiray dadka meel qaldan ku gelinin qofka bini'aadanka nolol uu sameysan kara hambal iyo ku dhig haddii hambal iyo ku dhig karin iskaaga aamus adiga bari nolol la yeelanaysa waa lagu soo hambalyeena anaga gabdhaha ina anaga cadaw isku noqono fiican maalin kasta marka gabar dhib ku dhaco nolol ka caa shalaan dib mun ku jir waa la iga cay darada adiga dhib ku jirto waa lagu kacay soo aan ku faraxno ama lacagteeda haasis amiyasiinin hambal yale aad u dirno walaashayn intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan idin kaga tagayaa salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nabadgelyo iyo nabaad diino iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan haydhow.